marka ugu horeyso WhatsApp ayaa soo kicinaysaa kadibna saddexda dhibcood iska saaran ayaad ku dhufanaysaa kadibna setting ayaa ka dooranaysaa kadibna accounts ayaa ka sii dooranaysaa privacy ugu koreeya ayaa ka dooranaysaa kadibna statuska halkan ayuu ku qoran yahay ku dhufanaysaa default ahaan dadka contactska ku jiro ayaa wada arki kara dhamaantooda qofkaasna waxa qasab ku ah adna inuu ku save gareysan yahay asna inuu magacaaga u save gareysan yahay sidaas ayaa soo arki kartaan hadduu asiga magacaaga u save gareysan yahay ad laakiin ku save gareysan qofkaas ma arki karo statuskaaga waxa kale oo sii jiro haddii labadiina oo magacyadiina isku save gareysan yahay waa is wada arki kartaan soo maahan waxaad rabtaa inaad ka qariso adigoo magaciisa iska dilad gareyn qaybta labaad oo ah my contacts except ayaad ku dhufanaysaa kaas ayaad dooranaysaa kadibna qofka magaciisa ayaad kor ka raadinaysaa haddii uu magaciisa meeshaan aad kaga jeedin kadibna jeega ayaad saaraysaa saas ayaad u saaraysaa qofkaas ma arki karo dhammaan inta kale oo jeega aan saarnayn way arki karaan okay haddii aad dhammaantood inaysan arkin hal qof kaliya inuu arko dhammaantood halkan oo searching agtiisa ayaad ku dhufanaysaa dhammaantood jeega wada saarinaysaa ujeedid halka qof aadan rabin oo rabtid inuu arko ayaad ka qaadaysaa hadda waa ka wada qaadaya ugu dambeyntii waxaan ku soo qatimaynaa sidii aad u qarsan lahayd qofka aad WhatsApp ka kala sheegaysatid jaadkiisa adigu aan dilad gareynin qoraaladiisa codadkiisa iyo sawiradiisa ila soco ilaa dhamaadka marka ugu horeyso WhatsApp ka soo kicinaya kadibna qofka aad rabtid in aad qarisid wada sheekaysigiisa codadkiisa iyo masawiradiisa ayaad kortagaysaa aniga midkan ay ku qoran tahay hooyo macaan ayaan riixayaa waa riixaysaa kadibna inta u dhaxayso saddexda dhibcood iyo sameecada dhexdooda waxa ku jiro meel lagu magacaabo archive jad kaasi ayaad ku dhufanaysaa automatic waa ay baxday hooyo macaan sidee ku soo celin kartaa qofkaasi haddii uu yaqaano magaca qofka aad qarisay iyo ayuu heli karaa si uusan u helin magac uusan fahmi karin ama xarfo uusan fahmi karin ayaad ka dhiganaysaa kadib qaybtan kore si aad u soo celisid searchiga ayaad tagaysaa kadibna hooyo ayaan ku qorayaa saa u jeedin hooyo oo archive ay tahay waa riixayaa mar kaleeto waxaan leeyahay unarchive jats kadibna hooyo automatic ayay usoo laabanaysaa haddii aan inta ku laabto saa u jeedin waa kana waa usoo laabtay intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa haddii aad videogan ka heshay fadlan like saar share na asxaabtaada dhanka hoose ee commentiga fikriga igu reeb videogan video waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo amaana Allah wassalamu calaykum wa rahmatullahi